bismillaahi raxmaaniraxiim wacan oo wanaagsan daawada meel walbo o aad joogtid kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasada caalamka waa abaaanka bisha maarso sanadka aqodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a dagaalka xogan ee ka dhex qarxay israa-eil iyo sidoo kale maraykanka maxay isku hayaan labada dhinac waxaan falanqayn doonaa macluumaadyo dhowr oo arintaasi ku saabsan ruushka oo taangiyadiisa casriga geliya gudaha dalka ukrain maxay yi tahay sababta ra-iisul wasaaraha cusub ee scotland oo la dhaariyay iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan qaybtan ku falanqayn doona oo ay ka mid yihiin miyay dalalka carabta dhabarka ka tooganayaan dowladda ruushka soo dhawaada mar kale laigsaar muuqaalka ka dhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay lana wadaag saaxiibadaada aad baad umahasan tahay waxaan ku hormari doonnaa macluumaadka ku saabsan dagaalka adag ee ka dhex bilowday maraykanka israa'eil muxuu salka ku hayaa miyay isla fahmi doonaan ciyaaraha waqti xaadirkan dunida ka socda ee dhanka siyaasadda iyo dagaalka محيطة هذا الله ذا أذق ورباهن تيسو مريان مريكن كا إيه إسرائيلي دون ياسك كوبان إنهم قريب تانكو معلومات كلا أو دورة إسرائيل ملك بحسن سيدا إنه أغنى هاي تضابط دي بيه بنا بحية ووين أي وحي إسرائيل بنا بحية وحي جدا نظام كا بدل كبدل كا من بنا هذا انقلاب

محل اسكو هيا مرك انكا دابا جيو وحل اسكو هيا الرماي كامي دهين عيارتا كاسو عطاوتي حادر كان دوني دا وكو سابسان دغال كاسيا سادات اي اي اسكو فهم وايين نتنياهو يما دا حوين اجوا نتنياهو بدن ايو حيصاد كابورا وقت حادر كان كان وحو تاقايا اللاما جوغو وقت اي دغال كا عربتا لغو مشغولي لها ووحا لجوغا وقت اي دغال كاسي كا اذاق لها

netanyahu markii uu soo laabtay ciidanka yahuudda sidaad ogtihiin marar badan waxay weerar ka geysteen dhulka falastiiniyiinta gaar ahaan magaalada naplos <muchos> daanta galbeed oo laisku hayo iyo ciidankiisa oo lagu amray inay gudaha u galaan masaajid alaksa taa waxay abuurtay xasarad adag oo falastiiniyiinta israa-iil inay dib usoo laabato sidaynu ognahay israaiil oo idilna waxa la wareegay sida la sheegay kuwo xag jir ah oo aaminsan maba jiraan wax layihaahdo xuquuqda falastiiniyiinta iyo guud ahaan dadka halkaasi ku nool لوان حتى واحد لغا هيا نتنياه إنو يري حدود أردن إيا فلسطينيين حي سماء واحد جرا تاس الله في سرتي واحد لجوغا وقتي آن أردن قبصان لحاين مرايكن كماركا وقتي أحادر كان وحيو آمن سيني لما جوغو حل جي لها شيل راها باريغا دح واحد كسعونايا سوطو ها باريغا واحد لا أو واحد بدن عيارتا كبدلي وانا E e oo ah, isu soo dhaweeya labada dowladood ee toddobada sano colaada u dhaxaysay ee sacuudiga iyo sidoo kale iiraan waxaa kale uu qabaa waqti xaadirkan carabta in lala heshiiyo oo iyaga la ilaaliyo sidii horena geesaha inaan loo gelin karaynin sidoo kalena waxa uu qabaa in saaxiib dhow laga dhigto dalalka carabta sababtoo ah ciyaaraha heer degmo iyo heer gobolo israiil ay ku mashquulsantahay waxaa ka weyn ciyaaraha dunida isu ballansanayaa dhanka siyaasada iyo dagaalka oo shiinaha iyo ruushka ayuu dagaal adag maraykanka kula jiraa مركا ما أودو إنه كومش قولة دجال كشينها كان روش كان يوكرين كصعنة يا سيدو كلنا هدو إسكوفر بدن أو عرب تاع سيدا دراد دو حلقة تجو أنكا إن نتنياه ماشاء الله قصاره سي ماشاء الله قصاره وحلا بالابي أبابل الكب بحيدا ووين كدع يجودها إسرائيل تضرب ديدي دي أجدا بيجي ولكن يا إسرائيل الله تمارس سياسة دجن أو صاحب لنا قطاب بريقل ده هي شيء سلاح مرايكن كا أرين تاس أيا اللي اسكو قبتاي ما داما أرمها سو إدل أو كسو هور جيستاي وحو بلابا لا أو ما داما إساغي إنتا كوحيران أي سيويني كغسو هور جيدان إنا يباريغا دحي أي كسي نوغدان هذا الكوزير كأمني كا إسرائيل ورباهين تا أي أه إسرائيل كاماميد أهان حدقها عالن كامرايكن كا أيا محنا بدان أبوريا وحانا لسوغا يا جوابتا دولة دامرايكن كا صوتا هذا الكيسي أيا بلغسو جوابي ما داما أو

iyo sidoo kale taangiyada dagaalka ee jarmalka iyo ingiriiska oo lagu arkay gudaha dalka ukrain waxaan ku horumarayaa macluumaadka ku saabsan wargeeska lagu magacaabo intelligency online oo arimaha ciidanka iyo sirdoonka ka hadla ayaa daabacay macluumaad ku saabsan in dowlado dhowr a oo xulufala ah ruushka ay u muuqanayaan inay dhabarka toogasho ay sameeyeen maadaama ay noocyada kala duwan ee hubka ay ku taageereen ciidanka dowlada ukrain wargeeska wuxu sheegay in dalalka imaaraadka carabta indiya

لكن ورقة الصواب بحيا وحي شيقيا إن بلو قيد دقال كأي هوب كان يكوري جيان عيد مدى أمان كيد دولة دي يوكرين يدو أو دلال كلا سيدو كلا أيا هوري سعودية أفر بقولو مليون أو دولار أيا هوري أغو بلانقات أي مدحونا دولة دي يوكرين فلادا مير سلانيسكي كيد مركي تليفون كاي كوة دهد دولة دا سعودية إمارات كعرب كلا كا غرهان قليشكا وحال أو أي كسو جيستين لنا عي الدولة دمريكن كأو مدبضن حلفاء أحايين وانا تاسمين دا قصب السمريكن كا كان إنه كفكره سيدي لو بدلي سياسة دا باريق دا حمريكن كا ما كوة جهيي مجرد جوابه إي سو سارين دولة دا هن لغو إيديي إنو هوب إي كوتا غيران عيدما دا دولة دا يوكرين لكن ورباهين تا ما ورغيستيدان أيا سيدا سيدا بعيا amniga guud ahaan ee dalka turkiga ayaa u muuqanaysa in wax weyn laga badelayo ciidamada ammaanka ee dowlada turkiga ayaa bilaabay inay howlgalo ay sameeyaan sidoo kale dowlada turkiga ayaa bilaawday inay si weyna ula socoto dhaqdhaqaaqa xawaaladaha kala duwan iyo sidoo kale xarumaha bangiyada ee dalka turkiga ku yaalla iyadoo si weyn loo ilaalinayo dhaqaalaha soo galaya iyo kuwa ka baxaya dalka turkiga

ugu dambeyntii dalka ukrein haddii aynu eegno taangiyada dagaal ee dalalka jarmalka iyo e ingiriiska ayaa lagu arkay markii ugu horreysay gudaha dalka ukrein taangiga dagaal ee uu farsameeyo ingiriiska ee callenger to la yihaahdo ayaa wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ukrein waxay soo bandhigtay muuqaalo taangiyadaasi ah oo calanka dalka ukrein lagu xardhay sidoo kalena uu ka babanayo waxaa kaleoo la sheegay taangiyadan in looga mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha dowladda britain riishi sunaag oo ballanqaadkiisii ka dhabeeyey wasiirka gaashaandhigga dowlada britain pen walles iyo shacabka dowlada ingiriiska caawinaada ay caawiyeen dowladaasi ukrain sidaasi waxaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ukraine sidaasi oo kale taangiyada dagaal ee jarmalka uu farsameeyo ee libard laba la yiraahdo ayaa lagu arkay furmaha hore ee dagaalka ruushka si weyn ayuu kaga soo horjeeday in taangiyadan iyo qalab kale oo casri ah lagu wareejiyay ciidanka ammaanka ee dowlada ukrain waxaana ay sheegeen tan inay kasii dari doonto حالدة دجالة دكاس عنايا تلك يوكرين لين عكلا هذه أي نوع إجنو وحول السياح وجه سنة يبنى بحيد حجنا كنا عيا دلك فرانسيسكا بنى بحيد أي واحد دك كجس هور جدا قرشها كصاب سن وح كبدل ك دتك هول جب كأ دتك بنى بحد دقي يي عيدا كبوليس كيا سكون عي مجالا دا باريس عاصمة دا دلك فرانسيسكا بنى بحيدنا ولي وسياح وجه سنة يال إذا ما دا بوليس كيا أفر إلى وقتن كيساعي لصور دافعي

wasaaradda arimaha dibada ee dowlada mareykanka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku xaqiijinayaan in xukuumadda washington aysan wanaajin doonin xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda bashar al asad inta ay horumar ka sameyneyso arrimaha xalka siyaasadeed ee ka jira gudaha syriya ku-xigeenka afhayeenka wasaarada arimaha dibadda ee dowladaasi mareykanka ayaa sheegay in xukuumada washington ay kasoo horjeedo inay wax ka badasho wanaajinta calaaqaadka diblomaasiyadeed ee dowlada syriya ilaa bashaar al asad uu wax ka badalayo siyaasadiisa arrimaha gudaha أنت أنا واحد أم وقنا سنين إن بشار جواب يان سعدال كده وانو كنت بشار الأسد مجال هذا موسكو عاصمة دا ضلك الروشكا الأسد وحو راشيان كأو قلادي إنسى اللي جاك لو ضلك سيريا وحو نشجعنا وقت حاضر كان يجا يو وح كلو سعد قرش الله دونه يان لجو ناتيو حرير كدبلوماسي دولة سيريا يدلال أو جبل كا جرهان عربتها أريمة عاصم ما دام إن قنا يسجول أو waa hagaag warbixinada aynu halkaa kaga gudubno wararka ka imaanaya dalka ukrein ayaa sheegaya in ruushka uu halkaasi gaayay qaar ka mid a taangiyadiisa casriga waxaana lagu warramayaa inay ku bireen furumaha hore ee dagaalka madaxweynaha dowladda ukrein ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacya magaalada baaqmuud caqabado waaweyn ciidankiisa ay la kulmayaan sidoo kalena xaaladu ay sii adkaanayso wakaalada wararkaee dowlada ruushka ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in ciidamada dowlada ruushka gacanta loo geliyay qaar ka mid a taangiyada casriga gaar ahaan nooca t 9 loo yaqaano iyo taangiga kale ee pro rif loogu magacdaray sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay gacanta ee ku dhigeen noocyadii ugu dambeeya taangiyada dagaal ee t 9 b sida lagu sheegay warbixinta waxaana la sheegay ciidamada dowlada ruushka howlgalka qaaska ee ka wadaan gudaha dalka yukrein in taangiyadan door ay ka ciyaari doonaan arintan waxay kusoo beegantay xilii ay ciidamada dowlada ukrain gacantaay ku dhigeen taangiye casri ah gaar ahaana nooca carlanger to oo ay farsameeyaan warshadaha difaaca ee dowlada britain iyo taangiga kale ee la yiraahdo libad labo oo dalka jarmalka ah ruushka ayaa doonaya inuu ka hortago taangiyadaasi casriga ah si uu halkaasi ugu yaraan uu isaga difaaco weerar kasta oo ay kala kulmi karaan taangiyadaasi taangiyada cusub ee kusoo biiray furmaha dagaalka ayaana la sheegay inay awooday uleeyihiin inay ka hortagaan taangiyadaas ra-iisul wasaaraha cusub ee scotland ayaa loo dhaariyay in uu noqdo xamza yuusuf kadib markii shalay baarlamaanka ay doorteen soddon iyo todobsana jirkan ayaa xafiiska madaxtooyada dhaarta kaga qaybgalay waxaa sidoo kale uu noqonaya ninkii ugu horeeyay ee muslim ah uu kasoo jeeda koonfurta qaaradda aasiya ee hogaamiya xisbiga qaranka ah ee scotland scotlandna waxay nidaam ahaan ay hoostagtaa boqortooyada ingiriiska yuusuf ayaa sanadkii laba kun iyo shanti <government> waxuu ka mid noqday xubnaha xisbiga waxana uu markii dambe u ka mid noqday golaha wasiirada akayaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubin baarlamaanka ku matalaya gobolka glasgow isaga oo lix iyo labaatan sana jir ah sidaa warbixinada lagu sheegay falanqayntisiyaasadai aimahasirdoonka qybtawaanagintaa falanqaynta lam intaaan ku kulmi doonno nabadgelyo dhar taya badan oo turki ah qiimihiisuna jaban yahay mara cadda stayl ugu hagaag shacrar qurux badan iyo labiska jiimka ama sbortiska ayaad ka helaysaa hoyga sixidda labiska dhallinyarada لحرير تليفون هذا شاشه الدكاجه موضوع ما هاتسرق